wiil ayaan jeclahay umana sheegan karo. Waarin ay in badan isu weydiiyaan dhalinyarada gaar ahaan gabdhaha waa mid jirta. Adiga oo kaliya maaha, dad badan ayaa ku dhiban arrinkan. Markaad qof si dhabaad u jeclaato, dareenkaaga wax badan ayaa iska bedelaya, xitaa haddii aad dadka ka duwan tahay oo horey aad u ahayd qof adadag. Marka uu dareenkan oo kale ku galo, waxaa isbedelaya habka aad u dhaqanto, fikir ahaan, xishood ahaan, iyo xitaa waxaad dareemaysaa wadna garaac saa'ida iyo xishood xaddaafa. Waxyaabahaas dhan waa xaalada dabiiciga. Waxaad ogaataa jacaylka inuusan ahayn wax khaldan, cidaad calaf isku leedihiin ayaad seeli doontaan. Inkastoo mid aanan dhammaantiin jeclaan lahayn inay noqoto calafkeena ama aynu helno cidda aan jecelnahay, haddana arrinkaas waxaa ka weyn calafka oo meeshuu ku aadiyo ayaad miraha mustaqbalka ka jiran doontaa. Anyway, aan u imaano ciwaankeenna. Sidee qofkaas ugu muujin kartaa ama ugu sheegi kartaa jacaylkaad u hayso? Sheegida meel noo dhig, muujin aan ka hadalno. Marka hore, waxaanu kala qaadi doonaa laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaadna waa ficilo, halka qaybta labaadna ay tahay dareen oo keliya. Ha, waa dareen oo keliya, laakiin waxba ma samayn doontid, dareen oo keliya ayaad muujin doontaa. Waxaan ogahay inaad rabto inaad qabsato maskaxdooda, hadba see ku qabsan kartaa? Waa inaad ogaataa xaaladaha uu ku jiro, like ma qof madax bannaan miya, mise waa qof meel kale ku jiro. So maxaan ula jeedaa, yacni ma qof xiriir leh baa mise ma laha? Hadduu xiriir leeyahay, kugulama taliyeen inaad sameyso inaad qofkaas noloshiisa caqabad ku noqoto. Waxaan oran lahaa faraha ka qaad, hadduuse madax bannaan yahay waad samayn kartaa kuwa kan. Intaynu muuqaalka gudagelin, laygarey. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahayna nagu sabiir. Qodobka koowaad, ahaana kuwa ficilka.